aynu ku horeynay Kenya ayaa dib u dhigtay go'aanka ay ku xirayso xariyaha qaxootiga dhadhaab iyo kaakuma oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Wariyaha KNN uga soo warrama magaalada Nairobi Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray. Dowladda Kenya iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si buuxda uga wada hadlay xilliga rasmi ahaan irdaha loo laabi doono xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakuma oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti afrikaan ah oo intooda badan ah dad soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadaha Soomaaliya ka jiray tan iyo 1990-kii. Go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli wadahadallo toosa ay yeesheen madaxa qaramada midoobay ee gaar ahaan dhinaca qaxootiga u qaabilsan Philip Grandi iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayna si dhab ah uga wada hadleen in Kenya culays badan ay u arkayso in qaxootiga ay weli ku sii sugnaadaan xeryahan qaxootiga, waxaana dowladda Kenya walaaca ugu badan ee ay muujinayso ay tahay haddii qaxootigan dalkeeda ay ku sugnaadaan in Al-Shabaab weeraradooda ka dhanka ah dowladda ay sii kordhi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay gabi ahaanba u sii dulqaadan doonin 30 June 2022 in xeryahan ay sii shaqeeyaan. Guddiga socda qaramada midoobay iyo dowladda Kenya oo isku dhafa ayaa bilaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan in gabi ahaanba ay ka howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa in ay sii furnaadaan xeryahan qaxootiga. Dadka qaxootiga ah ayaa waxaa qaarkood dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, qaar ayaa la dejin doonaa qaar ka mid a dalalka dariska la ah Kenya, halka kuwo kalena loo dhoofin doono waddamada reer galbeedka oo fursado dib u dejin ay ka heleen. Kenya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in khatar kasta oo dhinaca uga imaanaysa ammaanka ay uga muhiimsan tahay in la xiro xeryaha qaxootiga islamarkaana la xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ah ay ka badqabaan weerarada argagixisanimo, iyadoo loo arko in xeryahaas ay gabaad u yihiin kooxo argagixisa ah oo mar walba doonaya inay daadiyaan dhiigga Kenyaanka. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si ku meel gaara waxay u joojisay in si degdeg ah xeryahaasi loo xiro iyadoo la eegayo arrimaha bini aadanimada, waxaana muuqanaysa tallaabada dowladda iyo qaramada midoobay ay isku raaceen in ay noqonayso miday aad u soo dhoweyn doonaan qaxooti badan oo xeryahaas nabadgelyo ku haysta oo ka baqdin qaba in dalka dib loogu soo celiyo maadaama xaalad xasilooni darri ah haatanba si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Maslax waa uu mahadsan yahay. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Cabdi Xakiin Xirsi. Cumar Sheikh Cabdi Shafaana, gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, mar uu la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, kaasoo lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in khasaaro dhimashii iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka qaar ka mid ah ilaaladiisii iyo ruux shacab ahaa oo goobta ka egdhaba. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha weerarkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in taliyihii ciidanka milatariga ee weerarku qaadi uu markaasi ku sugnaa goobta isla markaana gaarigiisii barti lagu weeraray uu yaalo. Istaafkii markay degteen xabad ayaa lagu bilaabay, istaafkii ayaa meesha lagu dilay. Waxaa kaloo manaa istaafkii labaad ayaa manaa haddana lugta lagu dhuftay, xabada lagu dhuftay. Taqriiban manaa waxaa xabado laygu soo shubay ilaa 30 xabadood aa laygu soo shubay iyo 40 xabadood. Ilaahayna wuu iga badbaadshay, laakiinse waxaa ku dhintay 2 qofood, wiil istaaf ahaa oo nabsubid uu ka tirsanaa iyo wiil boolis uu ku dhaawacmay iyo nin rayid oo manaa wiil oo dhalinyaro ah oo 8 jir ah ku dhintay oo leemeydkaasi dhawaana yaala alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dacdadaasaa qabsatay ciidamada militariga waaye qaybteeda degmada Baraawe, runtii taliyihii oo manaa istaaf ku ahaayeena meeshuu fadhiyey markaa dhacdadaani uu dhacisay, gaarigayga hadda kula hadlaya wuxuu dhahay manaa wuxuu dhexyaalay gadboontii ayuu manaa hadda meesha manaa ku burburay. Dhanka kale, taliyihii ciidanka milatariga Soomaaliya ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa isna iska fogeeyey eeda gudoomiyaha isagoo sheegay in dhacdadaasi aysan ahayn mid ku talagal ah
balse uu shaki soo kala dhex galay ciidamada taliyaha uu sii hadlay ayaa sheegay in mudooyinkii ugu dambeeyay ay baadi goob ugu jireen gaari qarax sida oo ku jira gudaha degmada Baraabe ee gobolka Shabeelada Hoose gaari qosoo soo kaayay soo wada leesku u shiray ayuu fasti oo ayda ku dhisay oo jiray oo ku soo dhistay inta ku soo buurlaaray ayuu ku soo dhistay leesku leh taaxadda oo iska jiray raaxada ciidankii soo gashay magaalada Baraabe ayaa saakay waxa ka soconaya sidii loo damin lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi kaas oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dawladda waa maamul goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay shaaciso go'aankeeda ku aadan shir uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dawlad goboleedyada sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyaha Kismaayo idaacadda kulmiye uga soo warrama Cabdi Majid Cabaas Aadan warar dheeraada ayaa soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland uu go'aan ka qaadan doono shirka uu dhawaan iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qudbad jeediyay dhawaan uu ku iclaamiyay shir inay isugu yimaadaan madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada kaasi oo lagu saxiixayo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore ee wada gaareen dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka jira madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo saacadihii aynu soo dhaafnay kulamo xasaasi ah la qaadanayay ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dawlad goboleedka Jubbaland iyo golaha wasiirada ee Jubbaland gaar ahaan madaxtooyada arrimaha gudaha qorsheynta iyo sidoo kale wasiirada kale ee madaxweynaha sida aadka ugu dhow ayaa xilligan markaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda maamulka Jubbaland uu go'aan adag ka qaato ama shuruudna uu ku xiro shirka uu iclaamiyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka kale dhowaan ayay ahayd kadib markii maamulka Puntland iyaguna ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkaasi oo ay sheegeen keliya in ay uga qaybgali karaan shirkaasi inay iclaamiso beesha caalamka waxaana xilligan Jubbaland iyaduna ay wadaa wadatashiyadii ugu dambeeyay ee go'aan adag ee kaga qaadan karto shirka uu iclaamiyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhowaan sheegay in dib loogu noqonayo heshiiska 17-kii Sebtembar kadib markii uu codsaday in baarlamaanka uu horgeyn doono muddada 2 sano ahayd hay'adaha dawladda lagu kordhiyay taasi oo walaac iyo buuq fara badan oo ka dhashay maalmihii dambe ka tagnayd magaalada Muqdisho Jubbaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan xiriirkoodu wanaagsanayn xilligan waxaana markaa ay isku hayaan arrimo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Gedo waxaana heshiiska 17-ka Sebtembar xilligan ku horgudban caqabado waaweyn oo ay Jubbaland markaasi horay u bidhaamasay kaasi oo ah in Jubbaland loo madax bannaaniyo guud ahaanba gobolka Gedo Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo degmada Kaxda ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan dadku wada tibay kanugu waan qalayo waan daryeelo waxaa xalay bilowday saarag ugu dambeeyay saddexaad wareega koowaad barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta kulmiyo qabta degmooyinka gobolka Banaadir xalay gruubka A ayaa la bilaabay waxaan isku arkay degmooyinka kala ah Kaxda iyo Hodan labada degmo ayaana soo bandhigay tartan adag oo diyaar garowgiisa ka muuqday tartanka oo soo gaaray meelahi ugu xiisaha badnaa ayaa waxaa su'aalaha lagu tartamay soo diyaariyay dugsiga Banaadirson halka taabagelinta sanadkan ay tahay shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Hala Airlines iyadoo baahinta ee si wada jir iska kaashanayaan radio kulmiye asal 24
labada degmey xaalay saaragtay kala hodan iyo kaxda degmey walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo 7 su'aal oo kan Cabdiweli Abubakar oo kamid ah gudiga tartanka oo ku dhawaaqay natiijada ee labada degmey la kala yimaadeen caaw tartan aad u xiiso badan ayuu halkan wuxuu ku dhaxmaray degmooyinka kala ah kaxda iyo hodan oo ka wada tirsan group A wareega koowaad ee saaragtay saddexaad degmada kaxda ayaa waxa la weydiiyay 7 su'aal 7 su'aal ee la weydiiyay degmada kaxda 3 su'aal ayaa si saxan u garatay laba ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada hodan ka soo baxsatana waa yeeshay waxay haysataa dhibac gaaraya 10 dhibcood sidoo kale degmada hodan waxa la weydiiyay 7 su'aal 7 su'aal ee la weydiiyay waxay si saxan u garatay laba su'aal kale oo soo hareer marsa degmada kaxda way ka faa'iideysatay sidaa darteed waxay haysataa dhibac gaaraya 8 dhibcood tartankeena caa wuxuu ku soo dhamaanaya degmada kaxda oo leh 10 dhibcood iyo degmada hodan oo leh 8 dhibcood degmada kaxda waxay xaqiijisay cumarow inay u gudubtay wareega nag outka ee 8 dhamaadka ah ee tartanka gurubyada radio kulmi labadii degmey xaalay saaragtay ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyay natiijada iyo sida ay u arkaan tartanka waa dhownahay aad iyo aad anagoo tartamayaasha degmada hodan aada ugu faraxsanahay tartanka radio kulmi u taagantaha sanad walba ay qabato dadka soomaaliyeedna ay si raaf u daawadaan aqoonta iyo in la dhaafsadana waa wax wanaagsan marka waa dhownahay soo dhawaada kaxda bismillah marka hore waxaan u mahadcelinaynaa allah subxaanahu watacaala marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa maamulka macalimiinta dhammaan bahda ree kaxda isku duuban sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa raadiyo kulmi iyo hawlwareyaashiisa aawa ayaa la filayaa isla gruubka ee in lasoo gebagabeeyo iyagoona isku arki doonaan degmooyinka kale ah dharkeenle iyo holwadaag cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay libaax baxsad ah ayaa dad ku dhaawacay magaalada hargeysa iyo taliska booliiska somalilan oo digniin ka soo saaray wariyaha hargeysa uga soo warrama knn ilyaas cabdicali ayaa warkan soo diray cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa ayaa lasoo gaadhsiiyey haween uu dhaawacay libaaxa uu dhaqdo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha caalim waran cabdi kaasi uu ku xanaanayo magaalada hargeysa gabadhan uu dhaawacyo culus qabta ayaa qaybta gargaarka ee cisbitaalka degdeg ee magaalada hargeysa lagula tacaalayaa xaaladeeda waxaana la sheegayaa in libaax uu dhaawac ka gaadhsiiyey madaxa cali waran cabdi libaaxiisa ayaa fakaday xillii salaadii taraawiixda lagu jiro taasi oo dadka magaalada hargeysa ku dhaqan inteeda badan cabsi gelisay ciidamada booliiska somalilan iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha cali waran cabdi oo beerta hargeysa ee lagu xanaaneeyo libaaxyada iska leh ayaa sheegay inay raadinayaan libaaxaasi wasiir cali waran cabdi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in laba ka mida libaaxyada oo xillii cunto la siinayay ay baxsadeen kadibna ay qabteen mid ka mida halka kii kalena uu maqan yahay magaalada hargeysa ayaa xalay dadku xilli hore kala hudeen iyagoo ka cabsi qabaa in libaaxaasi fakadka uu weeraro muuqaalo laga soo duubay wadooyinka magaalada hargeysa qaarkood ayaa muujinaya libaaxa uu dhex socda waddada islamarkaana kolba dhinac uga tallaabaya cabsida ay dadka magaalada hargeysa ka qabaan libaaxan soo fakaday ayaa soo taraysa saacadihii u dambeeyey iyagoo aan magaalada gudaheeda lagu arkayn wax dad ah oo dhex socda cali waran cadde ayaa magaalada hargeysa bartankeeda ku leh beer lagu xanaanayo xayawaanada kala duwan sida harimacadka libaaxa iyo gududanaha ilyaas cabdicali radio kulmi hargeysa qoysas ayaa al-shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan galbeedka magaalada jowhar ayaa xaalad nolol xumo ku haysataa kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaaladaasi sidoo warkaani noogu soo diray bashiir cali daahir oo jowhar nooga soo warrama iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahaysa dad barakacyaala oo laga soo barakiciyey deegaano ka tirsan galbeedka magaalada jowhar qoysas gaaraya ilaa ay ku dhawaad 300 oo qoys oo dagaalamayaasha al-shabaab ay soo barakiciyeen ayaa ku sugan magaalada jowhar kuwaasoo haatan dalbanayo in gurmad lala soo gaaro fadaa'iisha bisha barakeysan ee ramadaan awgeed qaar ka mid ah qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa la hadlay idaacadda kulmiye walaalaha dalka iyo dibadda kala joogo waxaan u baahanahay minaha waxaan ku socno masaakiimanka barakaca ah xudoroobna waa jiraa cidihii bannaanka ayay joogaan hoyaad ma haystaan waxay cunaa ma haystaan inaa laga soo gaaraa la rabaa walaalaha muslimiinta ah dalka iyo dibadda kala joogo inta muslimiin oo meel kasta joogta waxaan ka cogsanaha inay naga soo gaaraan kaanki barakacaanahay nina moogna malaha daawo leh oo raashiin leh oo maraqaneeca leh oo guri hooy ku seexana leh wax walibo inay naga soo gaaraan
gacan qabadkaas waxa kamid bil ramadaan lagu jira bisha ramadaan oo lagu jiro ee dadka isku mid ma aha waa iska tabareysan yahay barta dadkeeda waa badan yahay heera tabareeda u badan waxaan codsi karnahay inaan hadda walaal ku diin afurkaas ee walaalahayna ay naga qabtaan oo hadda walaal ku diin awoodooda waxay dhan tahay ay nagu kaalmeeyaan gudoonkii la soo dhaafay ee magaalada Johor waxa soo gaaray qoysas aad u fara badan oo ka soo barakacayo deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku amreen inay iskaga guuraan deegaanada ay ku